iha waligi anigu salah baan aha number ku wa tarmaan nahar ku wa tagaan noloshu waa sida nooc asaajira naasi haydira abdullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saaxad soo dhawaad wa saaxiibkin xasooya marka la muqaal cusub waliba reaction waa reaction ka bixineyna heest cusub oo aad soo wada weydiinaysaan oo ay wada qaadayaan laba fanaan runtii aad iyo aad iyo aad xageen ugu weyn yekeliin maslax mideeye iyo waliba al fanaan the legend kale salax arab waayahay maslax mideey iyo salax arab marka ay kulmaan hees noocee ayaan suweyna maslax uu kacsan yahay salax ayay wax isku darsadeen markaan waxa waaye arintu waa wax badan baa soo socdo waa laba legend waa laba qof runtii aad iyo aad iyo aad I respect ugu hayo gaay soo dhawaada marka waxba ayaan warka idinku daalinin inta aan reactionka guda gelin ka hor hal codsi ayaan wataa muuqaalku like aan saarno liketu waa wax muhiima muuqaalka asxaabta liked yaan ka iloobin hal mar liketa aan wada saarno let's go heesta maslax mideeye iyo saalax carab reactionkeeda weliba waxaa la yidhahdaa waxba laygama qaban karo warkan waa cadyah waxaa la leeyahay waxba laygama qaban karo labadooda waxay taagayin aniga waxba laygama qaban karo let's go Never give up Somali music to the world. Tusma films ayaa soo saartay muqaalka Never give up ayaa lagu soo galay Somali music. Waxba Somali music oo haniye jabeed. Meel baa lagu wadaay. Wow wow qaabka muqaalka ku bilaawday jacleystay aad iyo aad u qurux badan yahay. maslax mideeyna waa steelkiisii hore u laabtay maalmaha markay sharma wax wadaagayaan steelkan uu ka bedelnaa laakiin hadda steelkiisii hore u laabtay steelkii aan ku naqeyno u laabtay inuu muqaalada u sameeyo studio come on maslax hooska si qofnaani ma noqon karo waxaanahay ma bedeli karo meeshan mara ma mari karo waxba layga ma qaban karo waaw qof baaniga ima bedeli karo waxaan ahayna ma noqon karo meeshaan marana ma mari karo waxbadan waxbana layga ma bedeli karo warkaas waa cadya maslaxa soo bilaabay heesta wuxuu leeyahay anigu qofka aan ahay qofna ma noqon karto waa run xasasooy waa xasasooy maslax mideey waa maslax mideey hebel kale waa hebel kale hebel kale waa hebel kale cid cid noqon karta ma jirto qof walbana wixii uu kasbado ayuu mar walba helaa nolol siday daayima faro ima amro ima celi karo waxaan rabo layga ma karo hadaan diido laygu ma karo waxaan rabana layga ma karo hadaan diidana sideedaba laygu ma karo aniga wuxuu leeyahay waxyaabaha ani aan rabin shakhsiyadeeda ka maslaxaan cid igu karta mar waa run qofnaani ima noqon karo waxaanahay ma bedeli karo meeshan mara ma mari karo waxba layga ma qaban karo qofna aniga ima bedeli karo waxaana ma noqon karo meesha mar ma mari karo waxbana layga ma bedeli karo nolol siday daayima faro ima amro ima celi karo waxaan rabo layga ma karo hadaan diido laygu ma karo wow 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 even hata video ga qaabka loo sameeyna qaab story story waaye waxaa laga yaabaa in aad iyo aad looga fikiray sheeko camal loo sameeyno ee muuqaal si aad dareemaysiin wax kale waa muuqaal filmka waxba layga ma qaban karo gabar aa boorso laga dafa lagala orday waxba layga ma qaban karo waxba layga ma qaban karo martida waxaan taro ruuxna ma dumin karo kuwa idhibsanaa casharaan baro kayna cabkayga xumaan ku daro aanoo qoslayaan waa waare saalax caraba wax kale ku soo galay wax kale ku soo galay warkan wuxuu noogu soo koobay anigu qoslayaan sawir u galaa yacni qof walba qof walba waxaaraba sameey waxaaraba ku hadla aniga inaanu qoslayaan ba sawir u galaa baabala martida waxaan taro ruuxna ma dumin karo kuwa idhibsadaa kuwa idhibsada casharaan baro casharaan baro kaynacabkayga kani nacabkaygana xumaan ku daro xumaan ku daro aanoo qoslayaan aanoo qoslayaana sawir u galaba sidiisaba abaabala turki jeblerum mabet
لا عارف توج توجدي وحصاد في اللقطة دي أبابة لا ترى فيلك معناه عصاك واي ما فهمتين كيف تعرف كنوا أي قرية لقطة ودي خبب عشكر دعين كم برص الدعم لا با رجوج أو فيلك الصباح معناه سافر دي لما بيت عصلا بس ايت مام بيت بني ما دنبل رسوم بيت بيت يا بيت صلاح بيت كاكا بوم مصلح مدي يا باش يا باش سكل او وحبة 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 ليقى مقابان كارو وحبة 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 ليقى مقابان كارو وحبة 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 ليقى مقابان كارو هيست عادي ما هيست حتى قابك مغالك الله سمين ورائدك وبشي عادي ما وحبة ليقى مقابان كارو وحبة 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 ليقى مقابان كارو وحبة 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 ليقى مقابان كارو وحبة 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 ليقى مقابان كارو iha waligi anigu salaax baan aha number ku wa tarma nahar ku wa tagaan nolosha wa sida nooc asa jira naasi hay qira abilla wow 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 wa haway salaax arwa kaasan yahay qab lo rabrino qab lo rabrino number ku wa tara naabka wa hara ani salaax baan aha naasi xiro biladdi isura inta ba macnaa iska ogalaada ina aniga aan taniki ahaa iska tagay marka mamurun ina galnama aanu leeyahay iska qirta baashan biladana la isur lagu sur saaxib sare biladda isura saabka iituma babka ifur shaha ishuba saabka iituma babka ifura shaha ishuba kabaha isida kabaha isida adiguna inta waa ina tira adiguna inta waa ina tira sirtin waa sida dir tu no wasida min amanun ama waqiha waligi anigu arab ba aha naba ku wa tarma naab ku wa taga nolosha wasida no asaji naasi hay qira bilata isura saabka ituma babka ifura shaha ishuba kabaha isida adiguna wow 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 adiguna inta wa ina tira sirtuna he dir tu wasida tu wasida ababa يا كوقي سكسا سنت الدكتور يا كوقي ابو جادي او بورصدي لقد دفي وحي اتوري سو بدبادي او صالح عرب ان كود قعدت سكربت بورصوين كود وحير اديق رفات دم وقلنت سو يربو جا كل كرنيه يا ديري دوبني دحيري سو بخس داي سو بخ سان ادي ما غلي كرتي سان رفات كان ادي ما بكبي كرتي وصي وضع ماشي سو وضع وسوق وحبة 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 ليقى مقام كارو ايه وحبة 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 ليقى مقام وحبة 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 ليقى مقام كارو مع اوتوموس وسياب بهدوء نبضي آية بدري بورسي وقرع عسى اللي واسدا قلبي قو جبا هذا نقود اسما هذه واشلا منتنا وانا نبا وامرا هذا ويكنا صول لابتيا كين احسنا هذا واي كان سو لابتيا كين احسن هذا سي جبا ولي مصلح هذا سي جبا كرا حيسنا واسي مرا كرا حيسنا واسي مرا ودا سو مرا مرا انت اسرا قلب اسرا وكم في سنا انت تنبرا وما تقدر وانا عاونا سيدنا انت تنبرا وما تقدر وانا عاونا سيدنا واكرا هذا كوتا لا ابو واكرا سيدنا واكرا اللي هو سيدا قلبي قو جبا حتى انا اود اسمع ادي واشلا ما انت نوا اللي هو سيدا قلبي قو جبا اود اسمع ادي واشلا انا وانا ما انت وانا انا نمبا وامرا حتى ويكنا زولا نمبا وامرا نمبا مركز تسالحان نمبا توكيس دونيدان حتى ويكنا وصولا تياني تيا كين احسنا حتى سي جبا كرا حيسنا واسي مرا كين احسنا حتى سي جبا كرا حيسنا واسي مرا Osomara, ita asira, korba ansara, oku fisana, ita tambara, umada kutara. Ita tambara, umada kubara. Wan awina, sidana wakara. Wa awina, sidana wakara. Sidana wakara. Wahba, lega makabankara. Sidana wakara, wahba, lega makabankara. Uwa wene. Waya hesti wahba lega makabankara. Masalah midey, ibli bisala harb. Dad tool legini. Sal kana kasalamina mughal kadi adilu dhuri hadda like sar. شير غري اسعدت هذا لبدك سيوغا نغست موقع كانو كليتي باي باي.